دخيمان كلا جوب سلهين ايا حالي إلا ايا ماان تاكاد عاي ديگان كا مسجد كا علي قدود او كاميدا ديگان ندا اي كو حوغن يهين دقال ايا ندا الشباب وراركا ايا شيغين ديارة دا جو كو سوكو سعودا اي دخيما كا جيستين ديگان كو اي كو سوغن يهين دقال ميا شال الشباب او صليق وين كولي حال كاسي جوكتا قنطالة حوغن ايا حالي إلا ايا ماان تلقا مخلي اي ديگان كا مسجد كا علي قدود wararka inuu helayno waxay sheegayaan in gabi ahaanba diyaaradaha dagaalka ay burburiyeen dhismayaashii ku yaalay deegaankaasi welina ay socdaan duqeymaha diyaaradaha fulinaya duqeynta ayaana la sheegay inay bartilmaameedsanayaan fariisimo ay si gaar ah ugu sugan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab oo halkaasi ku xoogan dad fara badan oo halkaasi deganaa ayaana isaga barakacay guryahooda kuwa oo aanba baxay deegaano ku dhow dhow halkaasi lama oga ilaa ay haatan khasaraha ay geysteen duqeymihii dhacay sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaana ku sugan bannaanka deegaanka masjidka cali gaduud halka oo ay ka wadaan abaabul dagaal oo ay doonayaan in ay kula wareegaan deegaankaasi wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya in deegaan hoostaga degmada cadle ee gobolka shabeellada dhexe inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada halkaasi ku sugan ayna doonayaan inay kula wareegaan deegaanka masjidka cali gaduud oo saldhig weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha al-shabaab maalmo ka hor waxaa dagaal qaraar uu ku dhex maray deegaanka ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaankii al-shabaab dagaalkaasi ayaana khasaare kala duwan uu labada dhinac uu ka soo gaaray waxaana jira weli abaabul ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya ay doonayaan inay kula wareegaan gacan ku haynta deegaanka masjidka cali gaduud maxamed daahir cabdullaahi tv ga shabeelle muqdisho على الجلود كانوا على الجلود